xildhibaan maxamed abiib yuusuf oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada somaaliland oo xarunta baarlamaanka kula hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed waxaanu si gaara u dul istaagay guddida dhexdhexaadinta ka wada xisbiyada mucaaridka iyo madaxweynaha iyo sidoo kale arrinta furista ururada oo uu sheegay inaanay faa'iido u lahayn shacabka somaaliland. Ogtiin odayaal baa yimiday oo isxilqaamay dalkani aad buu odayaasha u ixtiraam jiray. Gobollada dalka oo dhan bay iska soo urursadeen ka waran madaxweynihii jamhuuriyadda ee salaadiintii odayaasha dhaqanka jeclaa ee la shaqayn jiray oo yidhi odayaasha kalsoonidii siin maayo. Kadib markii xisbiyada mucaaradku ay kalsoonidii siiyeen isagu kalsooni waa siin waay. Odayaashii ayaana isidhi tolow dalkan yaa u hadhay ururadii bulshada fashilmay, siyaasiyiintii baa fashilmay, salaadiintii baa fashilmay, dalka yaa hagaya, xukuumaddii baa fashilanto, dalka yaa hagaya, yaa hagaya. Marka qof run sheega la waayo, marka qof xaqiiqada sheega la waayo, marka qof laba qof oo qaldan yidhaahdo war hebel wadaa qaldana fadhiiso odhan waaya, xaggee loo soconayaa? Marka sharciga iyo wadajirka ummadda lagu tuto. Maalintii dhaweed markii kulankii la fadhiista odayaashii la leydin ma baahnay baxa. Berri toolana waa loo yeeray waxa loo odhanayaa reer hebel codkoogii noo doon, reer hebel codkoogii noo doon, reer hebel codkoogii noo doon. Haddaan maalintaad ixtiraamka mudan tahay in ixtiraamkaaga lagu siin, haddii maanta lagugu kalsoonaa waayey berri toole marka codka lagu diro, dee iska raacin suldaan. Ururaa la furay ururku. Maxaad ururada shacabku u jecel yahay? Ururadii hala furay u leeyihiin. Haddii weli shakhsiyaad iyo qufufinta meelisa soo taagaan ay odhanayaan urur hebel ayaa ku dhawaaqay. Ururuu hebel leeyahay muxuu macnaa sidaa u soo wadaa? labaatan sannadoodba unbaa labaatan sii bilig soo bilig way kan haddana way kan haddana way kan haddana way kan wax la wax soo kordhinayna ma jirto. Ma rabo inay shacabku ay aqbalaan qof keligii meel socda oo keligii leh hambay galay dahanku adigu kale wuxuu ku galay qof keliyaato hami ummadeedu gubayo oo uu dhibayo wax ummadda lagu hayaana ma jiro. Waa aniga kursigayga, waa aniga magacayga, waa aniga jufada sarraynteeda weeye wax lagu tartamaya la doonaya. Waxaasina ummad ma dhaqdo duruuf bal khudbadooga dhegaysta nin keliyaato oo ka hadlaya duruufaha ummadda haysta adduunyada wax lagu tartamaa oo la isku reebaa oo lagu kala sarreeyaa oo lagu kala dad badanyay sida duruufaha shacabka looga hadlayo, sida gaajada ummadda looga hadlayo, sida caafimaad la'aanta ummadda looga hadlaya lagu tartamaa waxaa kama hadlan. Waayo hadday ka hadlaan waxay aaminsan yihiin inaa waa xisbigayga laga ridayaa iyo berri toole waxaanad ka shaqayn doonida aadba ka hadlimaysid soo ma. Ninka maanta inuu cid la xisaabtama doonaya isna wuxuu rabaa in maalinta uu meel qabto lala xisaabtamo doonaya. Waxay laagin ugu cararayaan inay xaqiiqooyinka iyo dhibaatooyinka dalka jira ay waajaan war ma odhan karaan dowladnimadeennu way fashilantay, biyo inama siiso, caafimaad inama siiso, nolol inama siiso, sharaf inama siiso, suuqaasaa kalarka sidii doona lagu jiidayaa, suuqaasaa sidii doona maxaa laydhaa laaq lagula dhacayaa, saldhigga marka lagu xidhan xiniyaha laga saaraya, nin keliya oo mashangaraynaya oo xisbi doonayaana ma jiro walaalayaa. Shacabkow maanta waa maalintaad tashan lahaydeen, maanta waa maalintaad raaci lahaydeen, halkay ku ururaan, halkaad ku aragtaan dadka dantiina ka shaqaynaya, halkay maraa inaa mari lahaydeen wey. Haddaan jiha cusub iyo jiil cusub iyo aragti cusub aan ururada soo kordhinaynin mayna ahayn in layska daayo oynu kuweyni hore iska kala doorna mayna. Gabagabadii waxa uu xildhibaanku tacsi u diray allahu naxariiste sheekh aadan siiro oo dhowaan ku geeriyooday dalka hindiya. Waxaan rabaa inaan ma ku soo koobi kara kelmado sheekhii ugu weynaa, sheekhii ugu waxtarka badnaa ummadda marka laga hadlayo, shacabka marka laga hadlayo, sheekhii ugu waxtarka badnaa ayaa go'aamiyadkiisii weli lama aasin. Sheekh aadan xaaji maxamuud sheekh aadan siiro ilaahi uu naxariista faatixada mara marka hore alxamdulillah. Cod dheer ayaa damay caalim baa go'ay culimada kaga suntanaa duunista cadaaladda ahaana caroogii muddada dheer ee shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland. Yaa odhan doona ummaddii way soo oodatay intuu mimbarka masaajidka u baxo ayaa laisweydiinaya. Yaa odhan doona dan yarta maalmaha ciidda
maalmaha jimcaha iyo maalmaha munaasabada la isugu yimaado tolowyo xisu doono dadkii danyarta ahaa ee uu sheekh aadan siiro marxuum aadan siiro allah u naxariistay uu xisu jiray xisu doona waa meel weyn oo bananaatay yaa runta u sheegi doona mid daalina oo dalka xukuma oo waajibkiisa ka soo bixi waayay markay dadka kale haybiyeen ka haybiisanayaan hoos yaacayaan markay dadka kale ay u kala badinayaan qadada madaxtooyada la dhigo tolayo hadli doona tolayo runta u sheegi doona oran doona amiir baad umadda u tahay oo gaajoonaysaa umadda wuxuu qabayaa oran doona booskaasi waa banaan iyo cid wuxuu doontana lama yaqaano Ahmed Maxamuud Dalasan TV Hargeysa si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo batanka Pay ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso gali lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina gali mbinkaaga si aad u dhameyso iibsashada Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta